ya badan uu nahay lan meel raayse siyadu nagu soo wada lan inuu jirtaa ka dhale ee hata geek ilaahay ku soo ka meel raayse wal hata geek meel ku tagu yinoo aan lahayn dhabaato haytu iyo kormeer soo meel raayse roogna ee way odsadaan meel raay dadka oo sida maamulada meel raayse ko far galbeed mas meel raay dadka jaalado banaanka moqon sida haydo may falaan in dadkan may raayso gargaar may raayso degdeg ee leen halu meeli oo deganyin may baa lam inuu mataana iyo siyadu inuu qoon la sadaqna deganyin baa masaran may raay google maxay sadan intii oo qoyan la qoyay may raay hata kormeer ma jaru dhabaatada sax haysta gudiga abaaro may raayso koofur galbeed amba ganacsi nagadoy gudiga ganacsi nagadoy mas gudiga dawladda koofur galbeed nagatoy ee dadkan dad dhabaataysan oo nahan in gurmadne dhabaataysan oo meel raayo ee way odsadaan in si degdeg ah walaan qabado may odsadaan in meel raayo si hadii uu ku roob gooyo haan meel raayo si baa way baa meel raayo ku torna waa roob baahtan uu ku meel raayo dhamaaye walaanta dhamo qararka qabada aan lahayn walaanta dhamo meel raayo si aan haysan geeg waa la siyaaw aadi oo wal meel raayo si lug nugan online xalisa jarta way odsadaan si degdeg ah kaamamka meel raayo si kam kalo mera shalay lama baramud ku dhaleen waan ku fadhiyaa ayay leernaan in sheegi yaa tan jeen dhabaatadan sagooneen il goone liin saaru fadaana iyada oo kasoo dhaliila tirsadaana kaaman kan inay mera kasoo galanta korle ku qaaday iyada oo tirsadaana mera maamulka mera walaal biyaan hata in magaalo hoose ila ka biyo qorsho la ila ka qiyo sida dhabaato badan tu ku muugato saas dartiye sidag deg ee mera ay mayba ku tirsadaana mera ay usin dadku walaal waan hay'ado ee mayo la raayo seeta deeqda biyahay dadka sadegdeg gaar ahaan gabroon jirtay kuwada dhalay sida gurin aan haysana lanka meel raayose may baan ka darona may raajeeka may waxan guri iyo may baa hooyo aan ka daro lamadaba ma haysadaan way codsadaan sadegdeg war halka qobadooy xataa hadii liin hal koro dadka may raayose jadeeci ku dhahkaas dadka may raay caafimaad ma dhahkooyo hay dadka may raayose qaabkii laka naga lahay hata raashin inta la siiyey hal weydiiyey meel iyo deganyin iyo barkacdo dadkii beeron deg lahayn barakaa nagdayoon meel abuurdayan ma leh dhabaatadaas antan iska qoyta way codsadaane mara raayse walaalo aan meel raayse maamulkiyoona ini mara raayse ilgooneen lahaadan ini ilgooneen lahaadan dhulka meel raay abaarta ka dheedi liinseedo kor lahan daaway kor deganyin mara raayse qoomum kale oo shabaab deganyin mara raayse wadankeenu liinseedo kor daaw liingeysi kor liingeysi kor raashin liingeysi kor dadkan dad dhamaado ayo hadii lahan ku deerna anti oo ki bar hadii lahan ku deerna meel raayo dadkan duwa liin qoyo meel raayo kaalmo malanka qoyo saasana siin sheegan.